دولة دا سومالي لان ايا وحا اي تواب اذا كبحي سي هذا الديد ما او اه مركلا كاسو يري دولة دا كاس او اي كاسو ايه هرشي دو اسلامر كانا فاريما كلا ديوان اي قدر اي سي ارور كامي دو سومالي لان وحا اي كت المان تي كاسي ميد شرع اي تبين اه او كاسو هرشي دا حيرار عالم بيقا اه. كاسو بحي وزارة دا خارجي دا سومالي لان ايا لغوش قي in war-saxaafadeedkaasi ka soo baxay soomaaliya uu yahay mid macanodarro ah islamarkaasina ka soo hor jeeda xeerarka caalamiga waxaana lagu yidhi jawaabtaasi somalilan ka bixisay hadalka soomaaliya is-fahamka somalilan iyo etoobiya waxaa uu salka ku hayaa is-ixtiraam iyo himilo wadajir ah oo ku saabsan xasiloonida gobolka dhawaaqa halka dhinac ah ee soomaaliya ee ah in heshiiska somalilan iyo etoobiya uu yahay sharci darro waxay si badheer ah u jabinaysaa shuruucda caalamiga ah waxayna muujinaysaa sidaa ay soomaaliya u xaqirayso akatashiga shacabka somalilan ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee somalilan waxaannu intaasi kusii daray waxaan ugu baaqaynaa soomaaliya in ay ka tanaasusho hadalhaynta duugowday oo ay ixtiraamto rabitaanka iyo rajada shacabka somalilan ee malaayiinta ah wasaaradda arrimaha dibadda ee somalilan waxaa kale ay hoostaa ka xariiqday in heshiiska isfaham ee dhex maray somalilan iyo etoobiya uu yahay mid kor u qaadaya islamarkaana ixtiraamaya madax bannaanida dhuleed ee dhinacyada heshiiskan wadagalay isla markaasina lagu dhiirigelinayo wadanoashaha nabadeed iyo iskaashiga dhinaca horumarka ee gobolka geeska afrika warsaxaafadeedkan waxaa kale oo lagu sheegay in somalilan tahay dal madax bannaan islamarkaana shacabkiisu ay leeyihiin dowlad madax bannaan isla markaana shacabku ay u codeeyeen inay yeeshaan dastuur kaas oo qeexaya qarannimadooda iyo madax bannaanidooda waxaana lagu sheegay in somalilan ay buuxisay dhammaanba shuruudihii looga baahnaa qaran madax bannaan waxaana warsaxaafadeedkan hoosta lagaga xariiqay in ay somalilan awood buuxdo u leedahay inay heshiis ama heshiisyo kala duwan la gasho dowlado ama haay-ado kale oo diyaar u ah in ay somalilan heshiis la galaan sidoo kalena heshiisyada ay somalilan gasho ay marinayso golayaasheeda sharcii-dejinta ugu dambayntii waxaa war-saxaafadeedkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee loogu jawaabayo dowladda soomaaliya ay somalilan ku sheegtay in somalilan ay mar kaste diyaar u tahay dariiq kastana ay u marayso sidii ay qaab nabadeed ay u raadin lahayd aqoonsigeeda iyo sidii ay u noqon lahayd dal madax bannaan oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisana waxaad hadda halmeel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shiil guroub adigoo isticmaalaya ablikeeshinka dahabalaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiye ku bixi ku iibso ku kaydso dahabalaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada